مدحوينها ديغان كتكريغا احنا قدوميها حسبيغا تي بي الاف دبراسيون قبر مكايل هيا ورئيسي دنعية بدان تابان ايا وحاوسيي ورقيسكا لغو مقعابو ادي السامن كاسيو وكاقه الله يهرم حاساسيا دكتر دبراسيون ايا ورئيسيغا وسيي ادي السامن وحاو كوشيغا اندباتة كتشرت دالك يتوبيا ايتهاي ميت كتميد هقان لان يمسولي الدرو وحاونا كت الماماي حكومة دابي احمد mid fadhiida waan waxba la soconin madaxweynaha tikreega ayaa mar wax laga weydiiyay sababta ay u soo dhiibi waayeen gataacha wasafe oo ah madaxii hore ee sirdoonka dalka Itoobiya waxa uu ku jawaabay general ginfa denyo anaga ayaa soo dhiibnay waayo waxan moodeynay in sidii EBRDF ay ku heshiisay kuwa dambiyada lagu tuhmayo la qabanayo balse nasiib darro waxaan aragnay arintii oo waji kala yeelatay waxaan eedaysanahay aan diibnay la horgeeyay saxaafada isagoo ay saxaafadu xukumeyso sharcigu sidaasi ma ahan waxa inta dheer in xukuumadda Abiy Ahmed ay filmaan been abuur ka sameysay dad lagu sheegay inay horey u xidnaan jireen oo leh waxaan dhibaateeyay qoomiyadda Tigreega gaar ahaan kooxda TPLF taasina waxay cadeynaysaa inaan cadaalad loo jeedin balse qoomiyad gaar ah weerar lagu yahay waxaan ognahay ayuu yiri in dadka filimada laga sameeyay ay beenaalayaal yihiin waxaan cadeyn u ah in ninka lagu hagoan ee sheegay in xabsiga lugaha looga gooyay uu galay xabsiga isagoo curiyana waxaan taasi cadeeyay ayuu yiri Dr. Marara Gudina gudoomiyaha xisbiga OFC ee oramada dhanka kale madaxweynaha Tigreega ayaa sheegay in gataajo uusan wax ila ka haynin deegaanka Tigreega isla markaasna aysan ogeyn meel uu joogo balse ay sharciga horkeen ilaahayeen hadii aan siyaasad loo adeegsan sharciga waxa intaas raaciyay in gataajo wasafe uu san 27kii sano la soo dhaafay ahayn qofka kaliya ee hayay xilkaasi isla markaasna aysan jirin sabab uu qaado masuuliyadda dambiyada iyadoo ay joogaan ragii xilkaasi kaga horeeyay iyo kuwii la shaqeynayay madaxweynaha Tigreega ayaa hadalkiisa ku daray inaynaan qofna u soo dhiibaynin kaliya maadaama uu Tigre yahay waxa uuna yiri EBRDF ayaa waddanka ka talinaysay waxayna ka kooban tahay afar urur oo ku heshiiyay in dib u habeyn la sameeyo cidii dambi gashana sharciga la horkeeno balse talaabada xukuumadda Abiy Ahmed ay tahay rabitaan shakhsi oo looga dan leeyahay aanbax dhanka siyaasadda mar wax laga weydiiyay xaaladda Itoobiya ay ku jirto iyo isku dhacyada qoomiyadaha waxa uu sheegay in waddanku uu hoggaan la'aan yahay dhibaatoduna ay midaasi tahay waxaana muhiim ah in mas'uuliyadda ina saaran aan qaadano khaladaadkeenana saxno bulshadana aan runta u sheegno ayuu yiri madaxweynaha Tigreega isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ururka TPLF ay shacabiga Tigreega raaligelin ka dalbatay khaladaadkeedana saxday taasina ay sababtay in xasilooni ka jirto deegaanka Tigreega balse waxa uu farta ku fiiqay in saddexda urur kale ay ku jiraan jahwareer iyo caad isku qarin aan soconaynin iyagoo ku hawlan inay wax walba oo ay u geysteen cid kale ku eedeeyaan waxa uu yiri taasi ma aha mid soconaysa xaqiiqdan ku soo noqono mar kale isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsanayd colaadda axmaarada iyo Tigreega ayuu sheegay in aysan jirin sabab uu dagaal u dhexmaro labada deegaan waxa uuna sheegay inay jiraan kuwa dagaalka iyo colaadda u arka riwaayad la jilayo oo kale annagu geesinimo iyo dagaal waa naqaanaa laakiin in saxaafad laga hanjabo micno badan ma samaynayso mana ahan mid wax ka bedelaysa hadafkeena ayuu yiri madaxweynaha deegaanka Tigreega.